wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa xariga ka jiray xarun lagu sifeyn doono kaliyaha ku dhex taala isbitaalka guud ee magaalada Burco, waxaana xaruntaasi yaalla qalab kala duwan oo loogu talagalay in lagu sifeeyo kaliyaha oo ah mid casri ah. Xarunta lagu sifeynayo kaliyaha waxa ka warbixiyay oo sheegay baahidii loo qabay adeega noocan oo kale ah agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Burco Dr. Cabdi Suud isku duwaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr. Aadan iyo Xamse Maxamed Cabdi Bara saaxiibka gobolka Togdheer. Waxaa isbitaalka Burco lagu soo kordhiyay qaybtii kaliyaha dadka xanuunsan iyo kaliyuhu aanay shaqeynin kaliya lagu sifeyn jiray. Waxaa wasiir noo farxada in isbitaalku qaybtan oo aan ka jirin gobolada Bari ay maanta inagu soo kordhay isbitaalka magaalada Burco oo dadkeena xanuunsanaya Hargeysa u tagi jiray maanta shaqada halkaa lagu qabanaya. Runtii halkan waxaan uga mahadnaqayaa guddidii nagala soo shaqeysay inay maanta noo horgasho. Taasi wasiir mahadno ah in gobolka Togdheer laga furay isbitaalka Burco qaybtii kaliya safeynta oo aan halu jirin ilaa intii la furay isbitaalka dhowr 1994-kii oo maalintii ugu horreysay ee la furay qaybtii kaliya. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida ka soo shaqeysay gudaha iyo dibadda. Saa hore loo sheegay waa markii ugu horreysay gobolka Togdheer laga furo qaybtaas. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu barakeeyo ummaddeenii dayacnayd ee meelaha kala fogfog ku qaban jirtayna maanta ay halkan ku helaan shaqadii loogu qaban lahaa gobollada kale. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ninkii aan walaal ahayn ee ku soo tabarucay mishiinadan oo Arshad Maxamuud oo nin reer Birmingham oo mishiinadan inoogu soo tabarucay, laba hore inoogu tabarucay Hargeysa. Runtii waxa weeyaan maanta waxa gobolkeena si rasmi ah isbitaalka Burco looga furay qayb ka maqnayd oo runtii dadweynaha ku haysay dhibaato fara badan oo ay ka mid tahay safar dheer oo loo geli jiray oo ama mararka qaar dee sababiba jirtay in waddanka dibaddiisa meel aan ahayn aan loo tegin iyada oo awoodda iyo maaragtay dhaqaalaha dadkana aynu ognahay. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf waxa uu sheegay in bulshada gobolada Bari ee Soomaaliland ay baahi weyn u qabeen adeegan. Waan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu maanta Burco nasiib yeelanay inaan ka furro qaybta kaliya. Waa laga sheekeeyey muddo badan baa Hargeysa loo tegi jiray, gobolada Bari oo dhan dhibaatay ku qabeen kililka shanaad. Sidoo kale maanta doonka furay waxa weeye Hargeysa miisaankiina waa ka qaadaynaa, dadkeennina uu ka dhibaatadii ay ka haysatay way ka nasanayaan. Waa alaab qaali ah, waa qalab qaali, saa ogtihiin u baahan joogto in gacanta lagu hayo, dad gaar u tababaran u baahan in si gaara loo ilaashado, qof waliba u qaato inuu yahay ilmihiisii. Marka waa ilmihii labaad ee markaa Burco inoogu dhashay. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadweynaha reer Soomaaliland waa bilaash lacag laydinka qaadi maayo, haddii laga qaado aniga toosi la soo hadal. Cabdirasaaq Karanto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.